ramadaan wanaagsan waa 2 april sanad 2022 qodobadan in kugu soo gudbin doono wararka dunida waxa qayb ka wasaaradda beeraha Hirshabeelle oo fariin u dirtay beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan nisa koonfur galbeed oo howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaanno hoostaga gobolka Bay shacabka magaalada Jowhar oo ku kala qaybsamay maalinta koobaad ee bisha barakeysan ee ramadaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu heynaa warkeena dunida ay ku soo dhawaada isaga iyo intaas ka sii dheer kala ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isu soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan wasiir ku xigeenka wasaaraddaas maxamed bashiir qasim daqare oo shir jiraad ku qabtay magaaladan ayaa waxa uu ka hadlay in biyihii wabigu ay soo dhow yihiin isla markaana beeraleyda ugu diyaar garoobaan taabashada beeraha dhinaca kale waxa uu sheegay in sanadii ugu dambeeyay dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jireen daruufo kala duwan oo biyo la'aan iyo mararka qaarkood oo wabiga yimaadana fatahado ay dhacayeen baaqyadaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu jeediyay wasiirku xigeenka dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa beeraleyda Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa in la joogo fasalkii gugi loo diyaar garoobo in beeri la tacbo lagu baraarugo hadday noqon lahayd kuwa waraabka ah ama kuwa roobka ku waraaba labadaba waxaan leenahay tacbadaa sanaada u diyaar garoobo fasalkii ee aan ku guda jirno xilligiisi waxaan idin leenahay lagu baraarugo qof kastoo beeraley ah oo beer qabaa waa inuu u diyaar garoobaa sacabki hadday noqon lahayd beeraha lagu tacbo roobka ama hadday noqon lahayd kuwa lagu tacbo waraabka isla wararka Jowhar inta aynu ka bixinna saaxiibyaal maanta oo ay maalinta koowaad u tahay dadka qaarkiis bisha barakeysan ee ramadaan kuwa kale ayaa jira oo iyagana aanan soonayn hase yeeshee waxa arintaas iyagana siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka qaar ee magaalada waxaanu ka hormari doonaa mid ka mid ah dadka Soomaan ee maanta ee bisha barakeysan ee ramadaan ay ku u tahay halka uu xigi doono mid ka mid ah dadka aanan soonayn gaar ahaan dadka iibiya biibtooyinka oo isagu markaas ka sheekeynaya arinta sababta ay ku timid inay iyagu maanta aysan soomin maalinta berita ay u noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee ramadaan kulli macnaha ma aqaano qofkaas macnaha wuxuu aanaynayo ama daliilka uu daliishahayo iyo meesha uu ka keenay kulli ma garanayo laakiin maanta waa maalin soon oo inta badan dadka la sooman yahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar ay dadka inta badan ay sooman yihiin dadku waxay u badan yihiin dad aan soonayn inta sooma waa in yar waaye waxa garta ma aha marka maxay dhahaan soonka oo runta ilaah dunyada biri waa oo xadda maanta oo kale qiimihii la iibiyay galaas 3,000 howlgallo kala duwan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed gaar ahaanna gobolka Bay waxaa deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaas laga sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amaanka guud ee deegaano dhowr ah oo ciidamadu ay gaareen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta koonfur galbeed ayaa isagu waxa uu ka sheekeeyey howlgalladan isagoo waliba shacabka ay ugu tageen deegaanada ay howlgallo ku gaareen ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dhowrka ah ee gobolka koonfur galbeed ee Soomaaliya kuma dhahay ka wakiil shalay xuddi ee tahay sababii ma taa hadii laha deegaanada diplomaadada dadka dhibaateynayo arreesinina cadawga ilaa imintii saaka ay wadaasha ay joogin anaga inaan dul imaano targetkeena waa inaa ay miskiin arkaaba ayaa saaxu filan sida ayaga wad u dhibaateynayo inaan u dhibaateynayo adinka kulli muhiimadda waxay tahay wixii aan kala indhihi meelna maanta amniga ka qayb qaadan kartaa laakiin shacabku ilaa shacabkiina support garaysaan waa laga yaaba waxaan leenahay ka fogaada shacab ninkii ku biir iyo ninkii u dhawaada annaga ugaarsanayna waana muhiimaddiina inaan ugaarsanno marka waxaan leenahay inaan ka fogaada umada laynayo ayana waa laynaya insha allah qof ayatan kelimad ilaahay duu oo maan rayaan allah ma rahay dowlad ma waa sharaf kin dadka diilay waa sharaf dowlad ma qarxiso dadno dhibaatees waxaa si toos ah maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ugu bilowday diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaano gaaraya ilaa 42 xildhibaan ayaa la diiwaangeliyay iyadoo xukeeyaha
golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu warbaahinta la hadlay waxaana uu tilmaamay in 14-ka bishan ay ku egtahay ama 13-ka bishan inaadee diiwaangelintu ay ku egtahay wixii ka bilowdana la dooran doono gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya dhinaca kale waxa uu farriin u diray xildhibaanada ee weli ku maqan wadamada kale ee caalamka iyo kuwa gobollada ku maqan inay si degdeg ah ay ku soo xaroodaan si ay u qaataan shahaadadooda aqoonsiga xildhibaannimo ee kaga mid noqonayaan baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya waxaa bilaabmay diiwaangelintii xubnaha baarlamaanka 11-aad ee golaha shacabka saakay bilaabantay weliina waa socotaa wayna soconaysaa ilaa 13-ka bisha maadaama maalinta 14-aad loogu talagalay dhaarta marka waxaan yacni dadweynaha u sheegaynaa inay si fiican hadda noogu socoto saako u bilaabantay xildhibaano badanna hadda la diiwaangeliyey wax badanna ku jiraan qolalkii diiwaangelinta waxaan aada ugu kalsoonnahay inay xildhibaanada kale oo hadda waddan ka maqan ama gobollada jira inay yimaadaan si ay uga qayb galaan maaragtay u dhammeeyaan diiwaangelista iyo kaarbixinta si ay u dhammaato waqti fiican baad haysataan faran labada bishan ilaa 13-ka bishan waa waqti badan muddada gudaheed qofba waa in la wada yimaado oo qof walba hubiyo inuu qaatay markana aan eegno saaxiibayaal Soomaaliland suuq lagu magacaabo waaheen oo ah suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa dab qabsaday iyadoona waliba ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhaawac dad shacab soo gaaray iyo burbur hanti oo aad u xoogan goobaha qaarkood ayaa si aad ah u burburay oo dabku meelo fara badan oo ka mid ah suuqa ayuu ku saaqay halkaas waxaa gaaray siyaasiyiin iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka hoggaankooda oo iyagu siyaabooyin kala duwan halkaa u gaaray waxaa qaybka dadka halkaa gaaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaas markuu u gaaray kadib ka sheekeeyey dhibaatada halkaasi ka muuqata iyadoona qadka taleefoonka ay ku wada hadleen madax dhowr ah oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dadka dhaawaca soo gaaray ay gaarayaan dad ka badan 10 ruux waxaana uu tilmaamay in hantiyadii halkaas ku burburay ahaayeen hanti fara badan 1 milyan oo waa 1 bilyan oo dollar ayuu sheegay in ay markaasi xukuumaddiisu ugu deeqayso dadkaasi dhibaatadu ay soo gaartay aad iyo aad baan uga tacsadeynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku buratay oo malaayiin dollar ah oo aynu garanayna waqtiga ay ahayd oo safarkii rabadaadkii ciidda ugu weynaa ilaahay ayuu nooga baryaynaa inuu sabir iyo baan ka siiyo calool khayr qalan halkoodii hal soo waxaa kaloo ilaahay mahadiya inaan dadinayo dhiman waxaa kaloo ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin 82 qof baa ku dhaawacmay 9 baa dumar ah waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantii ku jirtay ee ama neef qabatooray ama dabka filinkii soo gaaray waa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland markana aan eegno saaxiibyaal wararka kale ee caalamka weli waxaa taagan xiisada u dhexeysa wadamada Ukraine iyo Ruushka iyadoona weliba Ruushka uu dagaalka ku qaaday gudaha wadankaasi ee weli uu sii soconayo xayirado kala duwan ayaa lagu soo rogay oo midooda Yurub ee wadamada ku tirsan ay ku soo rogeen halka Ukraine ciidamadeedu iyagu ay u diyaar garoobeen inay iska difaacaan duulaan lagu qaaday gudaha wadankooda dhammaan waxaa cunuqabatoono kala duwan lagu soo rogay arrimaha isboortiga waxaa sidaas oo kale qayb ka ah milkiilayaasha dhowrka ah ee wadamada kale sida UK iyo kuwa kale oo dhowr iyagana ku lahaa hantiyo fara badan xayiraado lagu soo rogay kaasi oo ah in hantiyadooda aysan la bixi karin ciyaaraha dhankooda haddii aan u jaleecnana waxaa soconaya koobka horyaalka Premier League oo ah koob ugu xiiso badan ee ay markaasi daawadayaal dhowr ah ay leeyihiin horyaalkan waxaa sidaas oo kale u heliya horyaalo kale waxaa caawa ama baylaayo maanta ciyaaraya labada kooxood ee hoggaanka horyaalka Premier League isku haya ee waa City iyo Liverpool ciyaarahaas iyo natiijooyinkaasi kala duwan ee ka soo kala baxana waxaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal barnaamijyadeena ee wararkeena soo aadan haddii uu rabo qadaro gudaana waa iga intaas wararkii caalamka aniga cumarku waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya kaamirada iyo farsamada saaxiibkay Abshir Cabdi Eesi ayaa ka qaabeynaya intaan ku kulmi doonno warkankii saxigana saaxiibyaal waxaan idin leenahay ramadaan wanaagsan.